ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka al-shabaab ee dowlad goboleedyada soodinta wadaaga Hirshabeelle iyo Galmudug waxaana saacadihii u dambeeyay gacanta ay ku dhigeen deegaano muhiim ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday in wax badan laga bedelayo qorshihii dagaalka ee hore loo dejiyay waxa ay ciidamadu xooga saareen tuulooyinka iyo deegaanada ka horeeya degmooyinka bartilmaameedka u ah madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kordhiyay kormeerka furmaha dagaalka la kulanka saraakiisha hoggaanka waa ciidamadaasi wadajirka u howlgalaya iyo inay si dhow uga warqabaan ciidamada iyo taliyaashooda gobolka Galmudug waxaa howlgallada ka socda deegaanada dhacbariga gobolkaasi kasoo muuqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad Hiiraan waxaa howlgallada iyo abaabulka dagaalka isbabar socda ka soo muuqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed gudoomiyaashii hore ee gobolkaasi xildhibaano iyo saraakiil kala duwan halka gobolka Shabeellada dhexe oo furmaha dagaalka ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Axmed Meyro Makaraan xildhibaano iyo saraakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xooga saareyso howlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug si loo soo afjaro wajiga koowaad ee howlgalladaasi معمل ما أقتين دمال العادة هديبة اللقاء صدر يوم نكويلي كرتين أديك إيدا باديو تشوغا قريقا يقو بتاع شغل هدما معمل بوغو حرومها صمت العمد دهبشيد سيادو هشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنطقيقوكو هذا